وادعادو حانون بادن وادن بيلا خطرة واركن واحد دوان فافيي تدار مريد قرنك جمهورية دا جيبوتي وشخص قارة او هاليس تيسالي كاس او لوت حابي حبسيقا دحا اي قبود خميستان ماان تافريه تومانك بيشا مارس لاوكو نافريه لاباتانك كدي باريتان اي سميين واحد لو يقان اي سر دي رنتي كدي بواربحين لغسو ليكتي عمال لغا هلي او لغسو حكتي قبار يارو تطبي تونجر اه وكو سابسان شخصي جيستي فالي سوو جرا افدوب كوبسي اي وليبا اينو كدوبو او كدوبو تليفون دعدوين كاو جيسان يدبان ياشيسا hawsha waxa ku guureystay jarmaniga qaranka jamhuuriyadda jabuuti waxa loo yaqaan SRD oo fure baaritaan waxa la xiray 17ka mars ee sanadkan dambiilahan ayaa waxa uu geystay falal ragaxa oo runtii aad looga naxo dambiilaha ayaa lagu soo wadeeyay ayaa waxa uu sameystay goob studio ah oo uu ku casuumo dhibanayaashiisa koor inta uu soo shaabixin falkiisa dambiil waxa uu ku qasbay in ay xidhaan dar gaar ah isagoo ugu hanjabay inuu diri doono inuu ku diri doono dubbe oo gacmaha ku hayo halka markay mareysa xaalku waxa uu sii wadaa inuu kubsado isagoo ku duubaya goobta oo dhan telefoonkiisa intii lagu guda jiray baaritaanka gurigiisa jarmaniga qaranka ayaa helay dhowr shay oo ay ka mid ahaayeen dharka haweenka oo dambiilaha lagu eedeeyay ogsoono in ka faa'iideysiga aaladaha casriga digitalku ay yihiin kuwa halistooda wata haddii dhacdooyinka noocan laga aamuso waxa sii kordhaya oo sii baaxad yeelanaya halista dhibanayaashu ay la kulmayaan warbixintan waxaa soo saaray jarmaniga qaranka jamhuuriyadda jabuuti dhammaan waxaan leenahay ilaahow noo badbaadi hablaheenna reer jabuuti hambal iyo baan leenahay ugu dambeyn kiiskan ay ku guureysay jarmaniga qaranka jamhuuriyadda jabuuti si kastaba ha ahaatee falalka noocan argagaxale dambiilaha geystay maxay tahay inuu muto maxay adigu kula tahay Hussein Umar Warsan TV.